السلام عليكم داود الكسود وهذا وركي ودن بيا ودن هيو جراتي في قد بدات كو داون دون تانا وحاكم دا رئيس الوزراء حكومة فدرال كي سوماليا وشل قدومي كلن دق دق او لوغا هلي امنيق الدالك يا كهورتاق قطرها قرحية دايا الشباب كي سنة يان مغالو ينميهم او كويا لا سوماليا ايد او اي دولة فدرال كو شاعك قاضي انتي وسعوديها والقالك كدنك اكو احرال الشباب ان لقود لأي لبقون او كم دا ماليشيات كالشباب madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed yeergeega gaarka ah ee madaxweyne Hassan Sheikh u qaabil san arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame oo warka soo saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyadoo kooxda Al-Shabaab ay shaacisay tirada dadka ay ku dileen laba qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Maxaas iyo magacyada mas'uuliyiinta iyo saraakiishii ku dhintay qaraxyadaasi oo la helay wararkii ugu dambeeyay arintaasi ku saabsan ayaan idin hayna xubna kamid gudigii uu gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u magacaabay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo is cazilay iyo qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood oo u muuqday in uu si toos ah isugu bedelay arrin qabiil iyo Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga u cid ee Soomaaliland oo sheegay in ay Soomaaliland burburtay loona baahan yahay in la isugu yimaado shir degdeg ah oo lagu badbaadinayo kaasi oo ka dhacay magaalada Burco oo ah halkii lagu aasaasay Soomaaliland qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gratifio Gear Group ayagoo dhamaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratifio oo dhamaystiran. Fadlan daawad hadii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hor dhaca warkeena arday kugu sheegay bay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyay kulan looga hadlayay xaaladda amniga ee dalka iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya muddo dheer. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha ayaa ka warbixiyay howlgallada dib u xoreynta dalka oo ilaa hadda guulo waaweyn laga gaaray, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka lagu dilay in ka badan 2,000 oo ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab 4 bilood ee ugu dambeysay ah howlgalladu ay sida xiriirka u socdeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab si bulshadu ay ugu noolaato amni, kala dambeyn iyo xasilooni waarta. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddu dadaal gelin doon sidii ay ugu guuleysan lahayd dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab dalkana looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa lagu soo jeediyay dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kala ah guddi fulin iyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona fulinta bartilmaameedyada qorshaysan ee dowladda Soomaaliya ku xaqiijinayso in dalka si dhamaystiran looga qaado cunaqabateynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheeda. Shirka ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyay hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindise sharciyeedka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, iyo hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Kulankan oo ah mid muhiim ah ayaa yimid iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirto dagaalkii ugu adkaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobollada dalka si gaara deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, ayay howlgallada wejigooda koowaad oo laga sameeyey guul weyn ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee kulanka ka qayb galay, waxaa Al-Shabaab laga saaray dhul baaxad leh iyadoo oo guul taariikhiya laga gaaray kooxda Al-Shabaab oo dhul ballaaran laga qabsaday intii uu socday howlgalka ka dhanka ah kooxdan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka ka sheegay in ay dowladdiisu diyaar u tahay kahortaga qataraha cadowga oo iminka qaraxyo ka geysanaya magaalooyinka muhiimka, una ugu dambeeyay qaraxi ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo uu ka tacsiyay ra'iisul wasaaruhu dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa kale oo kulanka ka qayb galay saraakiisha hay-adaha amniga sida taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niza Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada booliiska Jeneraal Xijaar, taliyaha ciidanka militariga, mas-uuliyiinta wasaaradaha gaashaandhigga, amniga gudaha iyo hay-adaha kale ee ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyada oo diiradda lagu saaray kulanka xoojinta amniga dalka iyo kahortaga qataraha ka dhanka amniga Soomaaliya ee ka imaanaya kooxaha argagixisada.
iyadoo qaraxyo lagu hoobtay oo ay dad rayad ah iyo saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale ku geeriyoodeen ay ka dhaceen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa weli laga helayaa faahfaahin dheer iyo qaraxyadaasi oo ay mas-uuliyiin kala duwan ka hadleen. Inta aynu u gelin wararkii ugu dambeeyay ee degmada Maxaas sida ay Al-Shabaab uga hadleen iyo magacyada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxyadaasi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay ka tacsiyeen dadkii ku dhintay qaraxyadaasi halka ay caafimaad degdeg ah Allah uga baryeen dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyada. Waxay sheegeen inay tacsi u dirayaan ehelka dadkii ku nafwaayay weerarkii argagixisay ee lagu qaaday Maxaas oo Hiiraan ka tirsan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo qoraal ku baahiyay bartiisa Facebook ugana hadlay arrinta Maxaas. Waxaa kale oo uu qoraalkiisa raaciyey inuu Alla naxariistii janno u weydiinayo dadka dhintay kuwa dhaawac uu soo gaarayna uu u rajaynayo caafimaad degdeg ah dadka hantidooda ku waayay qaraxyadaasna uu u rajaynayo beddel qayrqaba. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna qoraal uu soo saaray oo ku aadan qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wuxuu ku sheegay inuu tacsi tiiraanyala u dirayo ehelkii ay ka baxeen iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen, gaar ahaan kuwii ay goobta wada joogeen, askartii, saraakiishii iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay weerarkii nafti halignimo ee ay kooxda gobolkeedu sii dhacayay argagixisada Al-Shabaab ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu intaasi ku daray inuu Alla uga baryayo inuu dembigooda dhaafo, naxariistiisii jannana uu ku abaalmariyo, inta dhimatay inta dhaawaca ahna uu caafimaad degdeg ah u rajaynayo. Aroornimadii hore ayay laba qarax oo xooggan oo sababay dhimashada in ku dhow 20 ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan ka dhaceen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay qaraxyadaasi ku weerareen. Qaraxyada ayaa ahaa kuwa ismidaamina, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Mid ka mid a labada qarax ayaa ka dhacay guriga uu Maxaas muddooyinkii dambe ka deganaa. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse uu ka maqnaa xildhibaan Jacfar xilliga uu weerar ku dhacayay gurigiisa qaraxyada lagu qaaday. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa isna waxaa lagu soo warramayaa in lagu dhuftay guriga gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, iyadoo oo qaraxa ka dhacay guriga gudoomiyaha degmada Maxaas oo magaalada dhexdeeda ku yaalla ay dad rayada ku geeriyoodeen. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dadka ku dhintay qaraxyada ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ka mid noqdeen dad isku qoys ah oo kala ah hooyo, aabe iyo 8 ilmood oo ay dhaleen, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa weli ka soo baxaya weerarka ismidaaminta ah ee galinkii hore ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 10 qof oo isku qaysa ayaa la soo sheegayaa inay ka mid noqdeen dhacdadaasi oo si gaar ah xanuun ugu reebtay dadka ku nool Maxaas. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay hadda kor u dhaaftay 20 ruux, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay kuna dhow yahay 50 qof, iyadoo oo 30 ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaa oo diyaarad qaas ay geysay. Sidoo kale waxay dhaawacyo soo gaareen dad goobta ka ag dhowaa. Garaad Cabdi Xirsi oo ahaa qurbajoog sannado badan dalka ka maqnaa, balse dhowaan wabxo oo uu ka soo jeedo ku laabtay, ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku dhintay qaraxyadaasi ayaa waxaa ka mid ah Xasan Biibahaye, Axmed Cabdi Aadan Gurux gudoomiyihii deegaanka Wabxo, Yaxye Xuseen Burusey, Maxamed Cabdulqaadir Xaashi, Axmed Maxamed Xaashi Qodqod, Mahad Cilmi Daylaaf iyo Cabdikariin Axmed oo dhammaantood ahaa mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwa oo loo qorsheeyey inay hormuud u noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay naflacaar yihiin oo ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse laga adkaaday inta badan gobolka Hiiraan horey looga saaray layskana difaaci doono, sida uu gudoomiye Xalane sheegay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada ismidaaminta ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wargaara oo ay Al-Shabaabku ka soo saareen qaraxyada ka dhacay Maxaas ayay ku faahfaahiyeen sida ay qaraxyadu u dhaceen, iyaga oo sheegay in 87 askari iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen laba qarax oo ismidaamin ah
oo ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan in muddo ay Al-Shabaab ku sheegeen in sahan iyo kormeer ay ka wadeen goobaha la beegsaday ugu dambeyna ay u suurto gashay inay bartilmaameedsadaan baro u cayna inay horay u weeraraan bayaanka kooxda Al-Shabaab kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in 13 gaadiid ah oo ay lahaayeen ciidanka macuusleyda lagu burburiyay weerarkii ka dhacay degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan sida ay Shabaab ku bayaankooda ku sheegeen balse warkaasi aan la hubin xaqiiqadiisa dadkii ku laaday qaraxyada ka dhacay degmada Maxaas ayaa u badnaa shacab aan waxba galabsan oo goobta ay qaraxyadu ka dhaceen ka agdhowaa waxaana ka mid noqday 10 qof oo isku qoys ah taasi oo muujinaysa baaxadda qasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaaray qaraxyada ka dhacay Maxaas oo Hiiraan ka tirsan Al-Shabaab waxaa kaloo ay sheegeen in deegaan lagu magacaabo Duduncad oo hoostaga degmada Maxaas ay weerar ku qaadeen isla markaana gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegeen inkastoo maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaan kan degmada Maxaas uu beeniyay warka kooxda Al-Shabaab oo gudoomiyaha Maxaas Xalane uu sheegay in Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka Duduncad la iska difaacay oo dib loo riixay laguna jabiyey deegaankaasi balse qaraxyada ay shabaabku ku weerareen Maxaas ayaa ahaa kuwa khasaare badan geystay isla markaasina muujinaya baaxadda khasaaraha ka dhashay iyada oo kooxdu horay weeraro noocan oo kale uga geysatay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab qaraxyo ku weerareen xerada Lamagalaay sidoo kalena maalmihii la soo dhaafay ayaa afduub xoogan Al-Shabaab ku geysanayeen dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ahaa kuwii bilaabay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan Soomaaliya ka socda hadda Hiiraan oo dhexdhexaad u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa kooxdu hadda culays gaar ah saaraysa iyada oo doonaysa in ay dib isugu daydo inay qabsato deegaanadii lagala wareegay kooxda maadaama ay kooxdu la kulmayso duulaankii ugu adkaa ee kaga yimaada dawladda federaalka iyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya kaasi oo qasbay in kooxda laga saaro dhul baaxad leh oo ka tirsan shabeelaha dhexe Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug isla markaana hadda lagu sii jeedo deegaano hor leh iyada oo uu qorshe u yahay sida uu horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Al-Shabaab laga sifeeyo Soomaaliya inta lagu guda jiro sanadkan 2023 laascaanoodna xiisadda ka taagan ayaa u muuqata mid marba marka ka dambeeya ka sii daraysa isla markaana xaaladda laascaanood u beddelaysa mid ugu dambeyn salka la gashay arrin qabiil guddi gaar ah oo u dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madooba u magacaabay arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay laba xildhibaan oo ka mid ahaa xubnihii guddiga uu magacaabay Sheikh Aadan Madooba ee loo xil saaray kasoo warbixinta xaaladda Laascaanood waxa ay ku dhawaaqeen in ay iscasileen iyaga oo sheegay inay ixtiraamayaan dareenka dadka ay kasoo jeedaan sida ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Soomaaliland ayaa ka hor yimid guddi gaar ah oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe oo ay ka mid ahaayeen iyagoo sheegay inay iska casileen xubinimada guddigaasi guddigaasi ayaa loogu talagalay inuu warbixin ka soo diyaariyo rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo ciidanka Soomaaliland ay ku dileen in ka badan 20 qof oo shacab ah tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay iyada oo dad badanna la xirxiray intii ay dibadbaxyadu socdeen xildhibaanada ayaa sababta ay guddiga ku diideen ku sheegay in qaabka loo maray magacaabista aanay ahayn qaab saxa iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka hayn xaaladda Laascaanood sida ay hadalka u dhigeen waxaa kaloo ay ku andacoodeen in ay ixtiraamayaan dareenka dadka ay kasoo jeedaan gaar ahaan beelaha dareed oo ay sheegeen inay ka midaysan yihiin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood islamarkaana aanay doonayn inay dadkooda khilaafaan sida xildhibaanada iscasilay oo uu ku jiro wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab ay sheegeen bayaanka ay soo saareen xildhibaanadaasi ayaa lagu yiri annaga oo ka xun dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood waxaan taasi u diraynaa dadkii geeriyooday magaalada Laascaanood inta ku dhaawacantayna waxaan Alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo waxaan baaq nabadeed u diraynaa maamulka Soomaaliland iyo shacabka Laascaanood inay nabadda ka shaqeeyaan wixii farqi ah ee jirana wadahadal ku dhameeyaan annaga oo ah xildhibaanada guddiga lagu soo daray ee ku saxiixan
bayaankan oo kamid ah gudigii gaarka ahaa ee uu gudoomiyaha golaha shacabka u magacaabay in ay ka soo warbixiyaan xaaladda magaalada Laascaanood markii aanu tixgelinay dareenka xildhibaanada beelaha dareed. Waxaan go'aansanay inaan iska casilno kamid ahaanshiyaha gudiga. Labada xildhibaan ee is casilshay ayaa kala ah Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad, iyadoo oo labadaasi xildhibaan ay ku dhawaaqeen inaanay diyaar u ahayn kamid noqoshada gudiga gaarka ah ee uu Laascaanood arrinta ka taagan u magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. dhinaca kale, xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaameen arrinta Laascaanood mid loo bedelay cadifad qabiil. Xildhibaanada ayaa sheegay in sida loo wajahayo arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ay u muuqato qadiyad qabiil oo si gaar ah lagula dagaalamayo beelaha dareed, sida ay sheegeen. kacdoonka magaalada Laascaanood oo ku curtay markii hore dilaal qorshaysan oo magaalada si qarsoodiya uga dhacayay sanooyinkii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyntii isku bedelay kacdoon dadweyne oo lagu diidan yahay Somalilan. qayladhaanta dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa gaartay dal iyo dibad, iyadoo oo si gaara beelaha daarood ay arrintan go'aan midaysan uga qaateen kuna eedeeyeen Somalilan iyo dadka u dhashay Somalilan ee madaxda ka ah oo ay ula jeedeen beesha Isaaq in ay duulaan ku yihiin beesha dhulbahanta ee degta Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan Sool iyo Sanaag. Tani waxay keentay in xitaa kala qaybsanaanta iyo caadifada qabiilku ay saameyn ku yeelato mas-uuliyiin dowladeed oo loo xil saaray arrinta, iyadoo gudi gaar ah oo u dhowaan arrinta ka taagan magaalada Laascaanood u magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe ay kala qaybsameen, taasi oo keentay in laba ka mid a xubnihii loo xil saaray shaqaaqada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay is-casilaan, iyaga oo ku andacooday inay ixtiraamayaan dareenka dadka ay ka soo jeedaan oo ay ula jeedeen inaanay qayb ka noqon karin duulaanka gaarka ah ee lagu yahay beelaha dareed, sida ay iyagu sheegeen. qadiyadda Laascaanood oo markii hore ku bilaabatay dulmiga ay tirsanayeen dadka deegaanka ayaa markii dambe isku bedeshay qayladhaan qabiil, iyada oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool uu hadda ka socdo abaabul qabiil oo ay ciidamo ka soo jeeda Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan Sool iyo Sanaag ay isku diyaarinayaan inay Soomaalilan ciidankeeda dagaal la galaan. deegaanada kale ee gobollada Sool iyo Sanaag ayay dadweynaha ku nool kacdoon dadweyne samaynayaan, iyaga oo ku andacoonaya in Soomaalilan ay duulaan ku ay dadkooda, si gaarahna ay dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag ee ku abtirsada beesha dhulbahante ugu soo duuleen dad ay sheegeen inay ka soo jeedaan beelaha Isaaq. kala qaybsanaantan ayaa u muuqataa mid qadiyadda Laascaanood ka weecin karta jihada loo wado, islamarkaana arrinta u rogi karta dagaal qabiil oo dhibaato u geysta dadka deegaanka, maadaama ay Soomaalidu dagaal qabiil ku soo jirtay muddo dheer welina aan wax faa'iido ah laga gaarin. xildhibaanadii gaarka ahaa ee loo xil saaray arrinta magaalada Laascaanood ayaa labada xubnood ee is-casilshay marka laga reebo waxaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha soo haray iyo sida ay ula falgeli doonaan xisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ugu dambeyna, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo gaaray magaalada Burco ayaa sheegay in Somaliland ay lagu hala gashay qalalaaso, burbur iyo dhibaato weyn oo aan laga soo kabsan karin, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. wuxuu Faysal dusha ka saaray dhammaan dhibaatooyinka ka jira gudaha Somaliland. madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in muddo laba sano ah ay xisbiyada mucaaradku ka baryayeen in xaaladda la dejiyo oo doorasho la galo si Somaliland ay nabadgelyo u hesho loona ilaaliyo hanaanka qorisku dhiibka dimuqraadiyadda iyo nabadda ay Somaliland caanka ku ahayd sanadaha badan. wuxuuse sheegay in Muuse Biixi oo sugayay waqtiga uu dhacayo muddo xileedka xisbiyada ka jira gudaha Somaliland uu ugu dambeyn la kulmay dhibaatooyin aan kasoo kabsasho lahayn. arrinta ka taagan Laascaanood ayuu sheegay inay bilow u tahay fidqalalo laga cabsi qabo in Somaliland oo dhan ay saamayso oo khatar gelinaysa jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo lagu badbaadinayo Somaliland, kaasi oo ka dhacaya magaalada Burco oo ah halkii lagu dhidbay Somaliland.
ahaayaan burca ayuu sheegay inay tahay meesha loo soo noqdo markastoo ay somaliland qatar gasho iminkana loo baahan yahay in la badbaadiyo somaliland maadaama sida uu faysal cali waraabe ku andacooday ay golihii wakiiladu qabiil qabiil u kala qaybsameen golihii guurtidan uu mar hore waqtigoodii dhacay xukuumadduna aanay haysan muddexileed ay ku howlgasho oo uu muuse biixi ka dhacay waqtigii sharciga ahaa ee uu somaliland hogaamin lahaa faysal ayaa ugu baaqay dadka reer somaliland inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka hortagaan burburka iyo dhibaatada ku soo wajahan somaliland waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanayseen Gra TV.